شن عشاء يكو هين يين ميل عدلا او ان هوي لهين وهوي هيستا طبان عرورة يا ابوهود او ان اودين لتعالي دا قويس كيسا وريها يغا مغالا دا مقدشاي نغاس ورما عبد القادر عمر عبد الله فيدكا يا بوغدي هل كي يكونوا ليهين قويس كاسي وربحين تارنا ينو صدري او ما حسو بنا بنان كان اسكو سيهانا دبكي اسكو جرا بنان كي اسكو جوغا waxii dambe oo gobolka ayaa sii dhacay halkana waa hooyigii maama muslimay iyo caruurteeda gabaadka u ahayd kana sameysneed cooshado waxa lagu wargeliyay in ay kaamkan isaga baxaan maadaama ay u soo baxdeen shakhsiyaadkii lahaa qofkii meesha iska leh oo aniga keenayna baraka iga dhigayna markasta way soo naqnaqda meeshan iga guuray looya waxa aniga baabuurka gaariga ku saarto oo ilmihii iyo alaabadii iyo ka horodana waa waysanaan nin oo iska tabaryar ya gurigi ii joog naad dhoogle aniga ahay aniga qof jiroolo oo iska tabaryar oo iska daanyar ilmiheed oo ku noqsan noloshooda alaab meel uu ka eesan lahayn ahay ayay dareenayna oo idin kala dhigaysan ee hooyadii waxaan keenaysay dadkii dariska la ahaa ee mar lagu wada wargeliyay inay isaga guuraan halkan gabi waa ay hayaameen inkastoo qoyskan inay geediyahay xilligan haddana nasiib darro tabar ayaa wali ku haysa tabar yarana meeshan meegaha miiliga soo naqnaqnooya bil ii bar oo saana tabar jar u taaganahay wixii ila nooreen waa iska guureen qofka tabartiis waa aniga tabar jara inta dhifadiya aniga habarka waxa dhashiya ahay oo beerkeeda huraa ilmiheeda gaajo u dhamaanay oo rafaad joogta oo baraka laga riday oo wixii hoogeeda ka shaqaysanaysin oo un aboodine oo shaqo ku jirtay meeshi idu ka soo shaqaysay lahayd nolosha ka keen sida lahaydna oo waaytay oo tabar yar haytaa ahay waa hooyada toban caruura oo aabood awoodiisa lixaad lahayn waxa ayna dareemayaan culays dhan walba ah oo qof hoogis ku nool ahaayay hoogiin waab iga hoog jabay waab hanuunsaday toban caruura hoogay ku nooleen hoogii hooyadii hadaa jabay waxa lagu nooleenay malaha ninkii nin oo oriyaan iska oo iska tafroosan oo iska dan yar waay naag di hoog haysa ana haya hadana waa badan yara ay gashay walaalahay waa guri aniga waxa ka guuraa waaysana meeshan afdhiya binaankana ilmihi oo igu joogan toban aruura meeshan oo rafaadkan dhaxantana ka haya meel aniga uu guuraay ma hayo maamadan iyo caruurteeda ayaa ah kuwa markaas nolosha waqtigan ay ku adag tahay ilmihi qof u foofay oo u daneeyay ma jirto gaajideeda isku joogan awadana gaajisay heshay hadii kale walaalahay leey waxa sii karaan wax ana gacanta ay ku jiro oo siinay ma jirto ku dhawaad shan cisho ayuu waaga ugu dulbaryayaa hoyigoodii oo furfuran maadaama aysan garanayn goob ay ku hirtaan oo ay degaan awadu meel unaga seexanayna ma laha idinka waa ii jeedin intaan ilmo ee awadu meeshan banaankana ka haayo oo iska daruuflaan oo meel la seexanayo u lahayn oo banaankana iska joogna idinka waa ii jeedin indhiina oo ka arkaysin taana jirta too la idinka qarinayo ma aho waxaasna tabara iga geeshay tabar daraa ii yeeshay meel aniga tagaay ma laho intaan ilmee aruur ee meeshan banaankan ka hay wixii idinka oo ilaahay idinka soo qaado oo walaalahay atiin oo ii keen kartin idinka ii keenaysiin ummadda soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida tan ayay ka codsanaysaa hooyo muslimo inay soo garab istaagaan idinka walaalahay ina ii tariisana ilaahay agdisi liiga tariyo ina ii tariisana u baahanahay qof iska dan yar ahay waxay oo ii awoodi kartin inay ii kaalmaytiin dhammaan daawadayaal intiina awooday inay caawiyaan maamo muslima iyo qoyskeeda waxaad kala xiriiri kartaan telefoon nambarada ay afkeeda ka sheegayso waxaa laigala soo xiriiri karaa furaha oo 8 ee 10 ee 6 ee 8 iscaawiya soomaaliya ee meel kastoo aad joogtaan cabdulqaadir cumar cabdulla fiidka magaalada caasimadda ah ee muqdisho telefishinka soomaali kaybal